madaxweynaha maamulka Soomaaliland gudiga doorashooyinka iyo xisaabta siyaasadda ee Soomaaliland ayaa iyagu ka wada hadlay qaabka doorashooyinka ee Soomaaliland ay ku dhici lahayd hadaba warbixin arrinka ku aadan waxay noo soo diray wariyaha Hargeysa nooga soo waramay Xasan Maalbeedar kulankani oo ahaa mid saddex goosood ah oo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan la yeeshay gudiga doorashooyinka saddexda xisbi qaran ee UCID wadani iyo kulmiye waxaa lagaga arrinsanayay abaarta iyo doorashooyinka isku beegmay kulankani waxaa madaxweynaha Soomaaliland ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland محمود حاشا عبدي وسير كورفا فينتا عثمان عبد الله سحرديد عداني وحنا مركي كلان كاسي صورنا ما داي بهدا ورفيديان كاللهد لي مدحوين كحيين كالسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وفاه فاهي قضى بدا الله اسلاقا تاي سوك سكوا بادي كشيغا ناين قوانكا شركة اسلاقا تاوي هاي كو اول اسلاقا تاي سيدي هرابا سكوا لقارتين صدح مشارح اما صدح اسبقا اسلاقا تاين in dalka turuf adag u galay oo abaar adag ay dhacday saas tirteen ay leen suurta galahay in doorashadii loogu mudaysnayd isha saddexaad ee sanadkan 2017ka 18kii inaan waqti loogu tala galay turufa xagga halka yimid awgeed inuu qabsoomay taa madaxweynaha uu la waafaqay saddex isbaqare hore ayuu isku waafaqsanaa waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex isbi qaran isku soo noqdaan iyadoo qolo walba dhankeeda ka soo baaraandegayso si aynu mar labaad inoogu noqon kaakuf muddada ugu habboon maarta laga bixi karo xaaladda adag aynu galnay kulankani ayaa qayb ka ah kulamo muddooyinkii u dambeeyey ay yeelanayeen xisbiyada siyaasadda Soomaaliland iyo guddiga doorashooyinka kaasi oo lagaga wada hadlayay arrimo khuseeya doorashooyinka iyo abaarta Xasan Maalbeedar telefishinka RTN magaalada Hargeysa